هلك يفرفر يلا بقى هاي ساسا انا ونادين عن انا كيس تاجني لابد ان نادين عن كيس تاجن مد بقى مركي بوفو كود في تبان قدي كانت كغد في طيب مر لا بعد مركو كود في تبان قيليه وانا دي سينا انا وحان هاينا وادي سينا انا وحي شيء كود كشري ما بلاد اني كيغا لا عجا يدك دعان ما بلاك لا اني كقادن وحي بانك سو قادن هاي لابد يسي ما بلاني بابا دا بانو امسا قفديا فديه أصلت كوي ولا صوتي اللي دوناي كورمات ميت كود سوقات بلا ميت كان سوقات ده مهم ترى فنجيب على لابتوب كذا شو ما حد عاي ساعات وقع سوقات ده أو ما حد سمع سن أو نيمك ما حد هو آخر ده أو أنا جيب إنت بس سعدة مهم أو كي بان كلا وحن كور سيدان سعان ماش إن أنا جو كورج أهادو نيمكي كورج أدو كنا ناكتي أهاتو معقول نقل ماش عاد قادر إسكه شيء نيو هل كي هذا نشوفنا إلما يربان أورد شيء إن يربان أورد على شيء إن أنت يرى ده حوجا أشرت بقى في شيء ناس أبحي مرايك مبانو بطل هي أمريكا ما سووا ويني سان فاضم تو فاضم جيسي كسر يعجل شيء ده وحن أقولني مرايك كان تقنعه وحن وشي كري ولا الكل وحن وشي كري لا مقصنو إن أبارتمنت هي بنو سكري هير كودين هاوس بو سكري هل كي هذا عندكين هاي المكالا نور ده شيء سكول بان وده قلناي وحن وده تقناي شقة لبضة يدوبا صو وده شقيناي المصد حاد بان نور ده شيء حتى أتكان الساعة بقادر أو بعد إسلامتي إن دل أنتي دل عني ما يكون درست إن ما لين بمر كانوا شاو تشوفو صدح دي عرورها هايستا ba telefoon ki gurigu soo dhacay haye wanaag yaa wanaag weey ma kuun baa soo wacday aha naagtu ma aha soomaaliyad he waa ajaneeb adkaatay habibkaygi ma walaay kaga bilaabay waxa fikirish ma halay waa ismaa ما حد يقولها حبيبي guys ويز تك تلقى سيز تك فأنا ما أقول تقنا في إنجليش كا على تاسع سوسرت ها كده بقى في إنجليش فاضي أنت الكومر ده هاي إن مركزان كوري حبيبك أقولك مركزات رهبل مركزان كوري محوكوي هاي حسبان ما هاي محوكوي هاي مركزات ري وابي فرنك هيجي وابي فرنك هيجي بها أو مجا waa waraysta naagti markaa oo magaca waxa la dhahaa Maria okay Maria lagu dhahaa ma ku sheegay inuu xaas leeyahay ha waan ogahay xaas iyo saddex xaruur u leeyahay oo xagaas ku barateen shaqada meesha shaqadan ka wada shaqeyna haye shaqada intan joogno Mareykan waa shaqadii afraad ee uu ka soo tagayo haye shaqada markii ay nin wada hadlaan baa ka soo taga markaas aan ku raadaa meeshan waa Mareykan cidna gacan isma qaad afka laga wada hadlaa ninka afkiis kaga celi shaqadaada joog ma aanu maba jecli baa in la is qabsado hey okay aan imika ma jooge markuu yimaado ku soo celi way laba saac kadib labadii saac kadib buu yimi isagoo halka fadhiya markaa anigu xamaan weydiin kuma oran naag baa ku soo wacday kumaan oran naagtaas waa ayo kumaan oran maxaad naagta ula sheekaysatay halkan uu iska fadhiistay Cabaad markuu fadhiyay taleefankii hadana soo dhacay haye waan qaftayo hamarii way igu dhibay frankaygi haye markaasan ku dhaw taleefankan markaas uu yiri waa ayo musan ku dhaw Maria markaas ya ma wuxuu bilaabay shakshak inuu deeq qof isku dhaxyaacay oo kale telefoon kibo dibe telefoon kan intuu ku hadlayo u leeyahay shaqadii waa gabadhiyan shaqada ka bedel lahay shaqadan ka bedelaya maxaad rabtay shaqada waan imani waxaan ka fikirayaa marka anigu waxaan ku sameyn lahaa isaga ya ninkan intan uu naagta la hadlayo uu baqaya marna aniga ila hada mar iyada la hadlayo aniga maskaxdeedu waxay ku maqan tahay isaga waxaan ku sameyn lahaa madbaxan galayo madbaxa markaan galay ayaa waxaan biyaan dabka saaray hadana biyihii waan meesha waa Mareykan haddii aad gubto ha anigu waxaan ka fikiraya fulaynimadii baan ku hayay managu ku darsaday weliba ma
هذا الصومالية سيكون يقول كربت بوي فرين أجانب أه يقال فرين إنه توا خلدنته هي مطبخ عن قلايو في أنت كساري فيه هذا نوع حسيم كهداد قفتو ما يشون نوع مريكا نو حبس بتجلسة نامي من دي دنقاد وصدح المعذيرة كرفو أعوذ بالله من دي دي بان حدنا يسير الدو من دي دي يبيه واس كميدي وادمير يلي بدي سيداني هداد بيكو شفتا كرايا يهداد من دي لدعا سو اسلامي الشيما مربو وحلان سو قادا وحي بان ديگا مربو كتدي بان كميرا سنة يعني مربو وحلان سو قادا وحي بان سوالي مركي دنبو وحان هلا شيء وغو حبونا حادو مالينا سا شيء يا قرع قرع ننك وفولي وبقي شيء سامع سو قادتي يا كسعو شيغي او هبونا اي اما كدنب انت هاي قبطه قري ملوح قري سبايت لوغ لوها وا تيبتي شيغان تيب وا كسعو قري ملوح يبان سو قبطه قيبتي دوبنيت اسقو تليفون كي كو حدلي اسلا الهي با تي كا كخيو ما فهم سنه وحي مودي سنه قد ودا شقيسان بان هلكا سركو سركا كغا سيي وا markaa su taleefankiintu halka ku tuuray buusa u soo jeestay markaasan dhahay halka gabadha iska qabo oo hadana garabka kale iska qabo oo dhabarka markuu isa sii tuuray adhaxda iska qabo oo qeylinaya no ah no ah no daas waxa yar naagtii taleefankii ku jirta yahay waxa soo qaladay hablo meere qadarin qadamo taa faad mushakama soo qaadinay waxa soo qaaday sheeko doqona insaan garaacaysi lama dhageysan karo waxaan oo kale ku saaxo إيه إنسان قراعيسي وبح صدامر الله لي مركا رق وح لقا شاقو رويال دبدي سلام وصاقفتك مركا لدينا مركا لدينا وبح صدام رويال إلهي دمكيس رويال ومتكو قراعدنا كما أوران كراية إيه وقاسا يقو كرها بح صدام أي مركا انتها قد فطي سركا أو حقا عم قرب كان قد فطي وقرب كان قلو قد فطي إسكا ما كي قابتو ما قرطب البرك نحيطا إسكا قابو وقع عندو مره دوابا عيالي هاي ها oo aan ninkii jilciyay ayaa naagti qeyladiisi naagti taleefankii intee dhigtay ay boolis garaacday haye atkaat booliskii markay garaacday waxa tiri guriga noocaas ah ee addresska iska leh ee dagaal ba ka dhacay gaadhin ee ninkii guriga lahaa naagtiisi baa dilaysa haye ninkii guriga lahaa naagtiisi baa dilaysa waxaan oo yimi in yar kadib akiyo halkan barbararsan oo halkan fadhiyo ee de aan nambar wajiga meelahan kaga ma dhufan laakiin jirtiisa qarsoon oo dhan meel aanan ka garaacin aanay jirin ayaa booliska albaabka nagu soo garaacay hey taa noqotay booliskii markuu albaabka nagu soo garaacay ee aan booliskii albaabkii ka furay bay waxay yiraahdeen soo gale gurigiina maxaa ka dhacay waa nala soo wacay qof aan soo wacay waxaana loo sheegay gurigiina in dagaal ka dhacay ninkaagii me ninkaygu wuu joogaa baan ku yidhi waanu yeedhay kaale markuu su-aalka marku soo istaagay markaan dilayay waxaan ku yidhi intaan ku dilo onka u kaa siiyo ayaan aniguna xabsi gelayaa caruurtana boolisku kaxaysanaya markaa tii baa ku seefkareysan isagu booliska markuu albaabka soo garaacay muu ogeyn wuxuu markiiba istusay inaan anigu booliska garaacay haye markaasu wuxuu la soo booday maan dilin anigu maan dilin booliska wuxuu ku leeyay anigu maan dilin markaasaa lagu yaa ku weydiiyey inaad dishay inaadan dilin inantaydii yarayd ayaa booliska waxay ku leedahay hooyaday baa aabahay dishay marka laakiin luqadeeda ma fahmayaan waxay leeyihiin waxay u qaadanayaan inay leedahay aabba hooyo dilay haye deetana ninkii wuxuu yiri waan dilin anigu yaa ku weydiiyey baa lagu yiri inaad dishay inaadan dilin markaasay anigiibay halkanba iila baxeen inaanta yareed hadalkeediyo miyuu ku dilay noo sheeg hadduu ku dilay wuxuu kugu sameeyey noo sheeg markaasaan ku ihi maya ima dilin yaa idinkeedii soo wacay markaas waxay leedahay naagta hiblaaye la yidhaahdo maria baana soo wacday markaasaan ku ihi cilbiro baleenkuba naagtaasu ka yimi naagtaasi waa naagta doonaysa gurigeyga inay dumiso anaga ninkayga isku kaaya dirto ninkan saaxiib bay la tahay waxay doontaa hala ahaato meeshay doonaan ha ku kulmaan laakiin naagtaasu ammaan baa ka lahay lambarka gurigeyga yay soo garaacin gurigeyga ammaan haysiiso haye haye bay yidhaahdeeno iska tagay booliskii
booliska ina ilmo yaro kala markaa xambaarsanahay markaa booliska ka furay albaabka markaa booliska saa ugu xidhan ilmihii yaraa dhulka dhigay ayuu intuu u booday kursiga dhekadiisi alhaala ma yahay ilmaha yar aniga hayso dhigan ilmahaaga hayso ilmahaaga xambaaro ilmaha ma waxaad u dhiganaysaa inaad aniga idisho buu leeyahay kursigii buu dhekada ka saaray yaa kursigii buu dhekada ka saaray alhaala ma yahay ilmahaaga hayso ilmaha ma waxaad u dhiganaysaa inaad aniga idisho ilmahaaga hayso ilmahaaga ku noqo xambaaro ilmahaaga alhaala ma yahay anigu ilmo yaraad adigu dhashay ma ihi ilmahaad adeebta baraysid ma ihi buu halkan kale ayuu qaylinay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم waxaan ku yidhi waxaad samaysaa ma rabtid inaan ku dilo soomaa naagta wac waxaad u sheegtaa naagtan inaadan rabin gurigaaga ammaan ay kuu siiso aanad xidhiirkeeda sii wadan naagtii buu garaacay waxuu kuu sheegaa excuse me mar dambe aniga ay soo wicin gurigayga haiga soo wicin nin xaaslabaan ahay ammaana sii hayla soo hadlin mar dambe gurigayga haiga soo wicin reerkayga xaaskaygaan jeclahay adiga kuma rabo galaaya kugu dhacday naagtii buu 150 kelmadood oo iska hor imanaya ku yiri taleefonkii buu ku dhigay shaqadana bedel baan ku odhi weliba imise shaqaad iska soo bedeshay waa shaqadii intaasaad tanna ku dar shaqadii buu bedelay shaqadii markuu bedeloona gurigii ayar sidii u joogna oon hagbad wada galnay oo afrika guri ka dhisanay oo aanu guri labaad masar ka dhisanay oo noloshu isku kaaya haysato oo laba caruur oo kale u dhalay oo iska uu hadda iska quman yahay ode fulahay iska ahaada fulahay ahaada laakiin nin sida kale hadiyadaha keena oo romantica yaqaano oo jacaylka waxba yaqaano iPhone 15 wata oo sida kale oo dhan uu quman yahay intaa fulaynimadaasun buu belaayo ku dhigay waxaad ku tiraahda keen keenaya oo wuxuu soo shaqeeyo ku wada dhiibayo oo wax la ururin karayso wax la dhigi karayso wax la tacbi karayso oo sida kale oo dhan uu dhammaystiran yahay haye caawa hablu way faraxsanyihin sheeka xumidan bay ku faraxsanyihin miya ku soco ayaan maalinti dambe waxaan ku yidhi waa xoogaa waan yar naaxay waan yar hilibaysta markaan shan caruur u dhalayo waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan jiim galo xoogaa hilibka iska dhibo waa ihiguyigu yir jiimkii markaan galay jiimka hortiisa waxaan arkay qayb iskuul aho dadka faerdka lagu barayo oo sidaad naftaada u difaaci karayso lagu barayo dagaalka lagu barayo oo khataroo niman gelayaan oo niman kasoo baxayaan meeshii markaan arkay markiiba maxaa igu soo dhacay odaygeygii fulayga ahaa inaan halkan ku daro iskuulkan aan ku daro leka ku dilay intaad ku dartay adkaantay wataa faadima intay ku dartay iskuulkii uu jeceeyey ku soco odaygeygii fulayga ahaa inaan iskuulkan ku daraa ii soo baxday waan soo kaxeeya waxaan ku ihi iskuulkaasaan soo arkay iskuulkaasaan rabaa inaad tagto iskuulka inaad dhigato inaad iskuulkaas ban maanta rabaa waan soo kaxeeyey qandaraaskii baan soo saxeexay inuu iskuulkii dhigto lacagta anaa bixinayaa ku ihi lacag iyo waxaa adiga lagaama rabo waa inaad samayso aad bixiso aad adigu tagto uun xiisadaha uun xaadirto maxiisadahan xaadira haa xiisadahan xaadirto ku soco ilaahay uu ku dilaa aamiin dhaha intii faadimo soo laabanayso aamiin dhaha ilaahay uu faadimo garaaca aamiin ilaahay uraganimadiisa tus aamiin ilaahay waxa la yidhi awrka akhraa lagu tusa awoodiisa ilaahay ifka ku tusa ya rabbil caalamiin aamiin dhaha war aamiin dhaha inta aamiin le oo inta taabta inta nool le aamiin qosolka taabta walaal waxaan ku yidhi waxaa laga dagaalamaa waxa weeyaan wadnahe markii soore wood noocu doona hadtu ahaado waxaaseedna waxaa dhacday meesha iskuulkii baan geeyey iskuulka markaan geeyey wuu iga baxaa fiidkii wuxuu yimaadaa isagoo daalan waan soo daalay maanta oo dhan basaan wax usoo feerayay suuliguu galaa uu soo meedhaa labisinka masaaj baan u marayaa waan u masaajeeyaayo halkanaad murqaha u kala saarsaarayo cashadiisaan siiyaayo waan seexiya maalintii dambe ayaan gabadh walaashiisa oo xaamilaabaan lasoo yar luglugaynaya galaboo isaguna uu ku maqnaayo saa markaan u baxayaan xoogaa guriga saa uga laabanayba meel baakino guryaha agtiisa aho geedna ku hoos yaalo ayuunbaa waxaan arkay geedkan hoostiisa gaadhigiisiiyo madaxa kula jira gaadhigiisiiyo madaxa kula jira oo miyaanu gaadhigiisii ahayn waa xilliguu jiimka tegi jiray mise shirkuu saa u jiifaayo oo hurduuba ku jira
ninka aan jiim u diray jiim kamaba tagaba ninkii dhammaan ma jiimkii dhamaaya udurti ka baqayaaba ruuxu muxuu ahaa ma malawey baa dhashay ruuxan yar dhalay ninkii dhammaan ee aan jiimka u diray maba tagaba markuu halkaa seexdo ayuu ii maadaama ka sugurada aha muruqaasay xanuunaya maanta kana ay xanuunaya markaas habeenkii dhan meel qumariya u misaajeeya u riix riixa allah odagaygii usoo maanta dhan bac soo feeday xagu wax ka soo feeday maanta dhan geed hoostii buu gaadhigu ugu jiro geedka hoostiisu soo jiifay saasuun baan waan ugu dhawaaday oo saasuun baan u eegay mise wallaahi uu hurdaayo sar dhu ku jira gaadhigiina muraayadihii way u dalacay waxaan sameeyey meelahan aan wax ka eegtayo dhirta agtooda waxaan kasoo helay dhagax yaroo milaase bahalkii ah dhagaxii baan qaado isagoo jiifa maca muraayadii ku kiciyey muraayadiiiyo dhagaxiyo konkoonsan baa gudaha ugu galay markaasuu booday markuu saa u booday buu yiri maxaa dhacay maxaa dhacay maxaa ku helay halkanaan cay u dhaami fulayahow wadnaha weyn maxaad lacagtayga khasaaraysa laba bilood baan lacagtood bixiyey waa bishii saddexaad labada biloodba geedka hoostiisu seexanay maxaad lacagtayga khasaarinaysa hadaadan tegeyn anigu haddaan xaggaan wadna kaaga keena xaggaan wadna lagumaba joogayaba sidan xilahay furan caawa warqadeedaad isiinaysa waan kasoo tegay oo gabadhii walaashii anoo calooshaa xanuunaysay maanta waan tegi kari waaye markaasay walaashii ku tahay haddaad tegi kari weyday yaa ku khasbi lahaa maad gurigaaga joogto tiraahad maanta calooshaa xanuunayso ma tegi karay makaradba gurigiibuu yimiyo gurigii hadduu yimo aan lahay inaad ifurto iyo inaan ku dilo labadaasii noo kala joogaysa bay gabadhii hooyadeed usoo sheegto islaantii ordaysaa noo timay gu tahay hooya iyo waran fiicanta alxamdulilah ma wax dhibaataa baa jira guriga ma wax barabalayma baa ka jira markaasaan kuuri maymay waxba ma jiraan markaasu yiri haa hooyo waxbaa jira hooyo gabadh warqada isiibay leedahay hooyo igala hadal hooyo gabadha maslax hooyo sidan samee markaasay tiri dhegayso naagkaaga wanaagsan heli maysid dumarku laba nooc weeyaan midna waa kaaba midna waa kala rida mid waa kala rido waxaa soo shaqaysatay dib u qariidhaayo kala rida midna waa kaaba oo naagta ku dhista waa naagta ku dhistay ee afrika gurya kaala dhistay ee masar gurya kaala dhistay ee gaadhiga ugu qaalisan adduunka aad sidato ee sidaa kuu samaysay ee caruurtaa kuu dhashay ee gurigaa buuxa kuu joogta naag kaaga wanaagsan weliga arki maysid ee waxaad samaysaa gurigaaga dhaqo gabadhaad waxa kuu dirto samee halkii buu laga hay qabsaday iminkaan tegayaa wallaahi iskuulkii waan bilaabayaa haddaan tegayaa adug galab kastaba xitaa adaa doonto igu soo kantarool galabtii buu inta boorso yar qaatay iskuulkii bilaabay cabdiqaadirow hadda runrun usoo daalay isagoo runrun u daalano meelahan kuusan yahay sidii feer loola soo dhacayayo buu yimaada markaasaan meelihii beref u saarsaar masaajkii u maray xoogaa markuu dhiganayo dhowr bilood oo nin adag noqday baani haddaba aan legdano aniga iyo adigu aniga iyo adigaa legdamayna qofkii legdinta badiya ayaa qaadanaya markaasu haddaad iga hesho legdinta $300 baan ku siinaya habeenkii koobaad baan uga saaray $300 baan ka qaaday habeenkii labaad baan uga saaray $300 baan ka qaaday habeenkii saddexaad haddana lacag baan ka qaaday habeenkii afaraad buu cirkaa intuu iga keenay dhulka igu dhuftay intaas dhan adaas ku tababara inuu ku dilee ka war boqonimada habeenkii afaraad markaa iga saaray ee uu markaa nin adag noqday ee uu nin xoogan noqday ee murqihii u soo baxeen ee iminka uu khatar noqday ayaa waxaan ku idhaahdaa waxaad samaysaa haddaba soo tijaabi nin doondoono qof halkaa maraya soo dulmi markuu ku yidhaahdo maxaad ii dulminaysaana uga saar sabaaxadoo aan arko in ay waxaanaad soo baratay runtahay oo iminkaada wadna yeelato dadka iska celin karayso caruurtaada hadda nin isaagaaya hadduu feedho miyaad kasoo carari lahayd bal indhahayga waxtus markaas wuxuu idhahda maya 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 ma dulminaya dadka saan u dulmiyaa dadka dadka lama dulmiyo waa xaaraan in dadka la dulmiyo suuqa markaan isku raacno ayaan ku idhahdaa nin halkaasoo kale iska taagan oo feedho waaweyn markaan arkan ku idhahda ninkaasaan isku dhufanayaa
ninka markaan isku dhuftana waan maagi, markaan maagana de waan rag adiga la dagaalamay, waxa raba itaalkaaga inaan arko. waxaas oo duqnimay hey markaas ilaa allah la ma yahay ummadana maxamed ku jirta meeshan waa maraykan lama dagaalamo xabsi ha gelin aniga xabsi ha gelin anigu hadda murqahayga soo ma aragtid hadda anigu waxa hore iska daayay laakiinse haynoogu bahalkiye ummada ilaahay haynoogu maag cabdulqaadir oo hadda wuxuu soo yar noqday markaa geesiyo marka la murmo kale nin muranka iska celinayo dee dadkii la murmayo xoogaa wadnalo dee isbiday imika inuu xoog haysto oo dadka iska celin karayo geesi buu noqdayo fariid buu ii noqdo maalin xitaa igu tijaabintaan islaynay bahal feera buu ii geliyay goosah caruurtii noo weynaatay laba caruuroo dabaan u dhalnay caruurtii noo weynaatay alxamdulilah wadankii baan u guurnay masar kasoo laabanay sidiiba isku ag fadhiyaan sheekadaas halkaasi ku dhamaatay sheeko kaleo cadaaba hadda u diyaargaroo